waan oo wanaagsan saaxiibyaal meel walba aad dunida joogtaan halkaan daga daawanaysaan waa tuubta wararka waxaan dib u eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka dalka Ukraine iyadoo oo haatan dagaalka dalkaasi ka soconaya uu wajiyo cusub yeeshay aan ku horeyno madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden hoggaanka la hadlay warbaahinta ayaa waxa wacad ku maray in gantaalada kuwa rajada dheer iyo kuwa rajada fog intuba ay u diri doonaan gudaha dalka Ukraine Master Biden waxa uu ku nuuxnuuxsaday in waxa uu sameynayo madaxweyne Vladimir Putin marna aan la aqbali karin sidee baan u daawanaa isla markaana aan u aqbalnaa haddii aanu nahay dunida casriga ah in dowladda Russia ay ku duusho dal ay darasihiin isla markaana ay dhulkeeda qaadato waxaasi waa waxaan dunida marna laga aqbali karin isla markaana aan loo dulqaadi karin ayuu warbaahinta u sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden dhinaca kalena Mareykanku waxa uu sheegay in hubka loo iyo gudaha dalka Ukraine uu yahay mid tayadiisu ay sareyso isla markaana sida qorshuhu uu yahay wax badan uu ka beddelo xaaladda dagaal ee dalka Ukraine haddii Mareykanka uu ku diirto in gantaalada kuwa tayada sare leh loo daabulo gudaha dalka Ukraine taasi waxay noqon doontaa in dunida mar kale uu dagaal sokeeye ka qarxo iyadoo dalalka caalamkana ay haatan wadnaha farta ku hayaan marka la eego hanjabaadyada ay isdhaafsanayaan dalalka NATO oo Mareykanka iyo UK ay uga horeeyaan iyo dowladda Ruushka oo qudheeda wacad ku martay in albaabada ay ka qaado doonto boqolaal madaxyada hubka nuclearka haddii ay dareento cabsi ka dhana dadweynaha Ruushka marka la isku daro cududda labada dhinaca ayaa waxa ay dunidu ka noqonaysaa marka la isku daro cududda labada dhinaca ayaa dunidu waxa ay haatan wajahaysaa walwal dhinaca amniga oo aad u daran madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa qudhaysa heli doona taageero muhiim ah oo uu ku garaaco dalalka markaasi weyn u taageeraya Ruushka iyo sidoo kale to xukuumadda Moscow ee haatan afar gobol oo ku yeela dalka Ukraine gacanta dib uga dhigtay taasi waxaan u eegi doonaa qabsashada iyo codayntii ka dhacday gobolladaasna warbixin kale ayaan ku eegi doonaa ha yeeshe hadda waxaan dib u maleecsan doonaa bal waxa ay ka bedeli karto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo uu ka hadlo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha dalka Ukraine isagoo oo wacad ku maray in Pentagon-ka ay si hoose uga tashan doonaan hubka ay tahay in loo gudbiyo militariga dalka Ukraine iyadoo dhinaca kalena laga eegayo Ukraine qudheeda halista ka iman karta Washington waxa ay si weyn ugu walwal qabtaa in carada madaxweynaha waddanka Ukraine iyo militarigiisu ay dagaalka gaarsiiso mid guud ahaan dunida saameeya haddii hubka ridyada dheer leh lagu taageero ciidamada waddanka Ukraine waxaa suurtagal ah in durbaba ay ku garaacaan gudaha dalka Ruushka inkastoo taasi ay ka soo horreyso dhowr caqabadood oo aad u waaweyn iyo sidoo kale to hubka casriga ah ee dhinaca teknolojiga la xidhiira ee dowladda Ruushku ay haysato waxaa mar walba si weyn u adkaan doonta in gantaalo walba oo la siiyo dalka Ukraine ay u dhaadhacaan gudaha waddanka Ruushka haddii aanu dayacaad ka iman dhinaca militariga waddanka Ruushka maalmihii u dambeeyeyna waxaaba soo baxayay in militariga Ruushka saraakiisha ugu sarsareysa qaarkood ay hagaldaacinayaan xanka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee ah in Ukraine oo dhan gacanta lagu dhigo inkastoo hadda aanay taasi u muuqan haddana waxayse soo taraya wararka lagaga hadlayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ee daabacayaan ee la xiriira hanjabaadda ka soo yeeraysa Mareykanka iyo dalka Ingiriiska oo qudhiisa wacad ku maray in maal iyo muruqba Ukraine uu ku garab istaagi doono sirdoonka militariga waddanka UK ayaa iyaguna dhinaca kale tilmaamaya in haatan madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar u yahay in waanwaan uu ka galo xaaladda dagaalka ee dalka Ukraine waxaana gebi ahaanba dhulka galay dhaqaalaha dalka Ruushka iyo waxyaabaha kale ee muhiim ku ah dhanka militariga sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dhinaca militariga ee waddanka UK ha yeeshee madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalkiisu in uu sii kobco mooyaane aanay wax dhibaato gaarsiin isku dayka dhaqaalaha la Ruushka lagu burburinayo ee ka imaanaya dhinaca iyo reer galbeedka aan ku sii soconay hadalkii madaxweynaha waddanka Mareykanka ee Joe Biden
hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka ee Joe Biden ayaa haatan u jeedinaya ayaa u muuqanaya in dunida uu dhinaca kale u jeedinayo. Ma uusan carabaabin hubka dhabta ah ee Ukraine ay ku taageeri doonaan militariga waddanka Mareykanka, hayeesha waxa uu wacad ku maray in hub iyo markaasay sidoo kale to rasaas lagu daray dhaqaale aad u fara badan. Intuba xukuumadda Washington ay la garab taagan tahay shacabka iyo militariga waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, saraakiisha militariga Ruushka ayaa wacad ku maray in jawaab adag ay ka bixin doonaan haddii hub reer galbeedka ay ugu haddii hubka reer galbeedka ay Ukraine ugu deeqeen lagu garaaco militarigooda afarta gobol ay haatan gacanta ku dhigeen. Xogayaha guud ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo isaguna ka hadlay hanjabaadaha adag ee isdhaafsanaya Ruushka iyo Mareykanka lagu daray dalalka NATO marka laga reebo Turkiga ayaa isaga qudhiisu walaaca ka muujiyey marxaladda amniga ee dunida haatan ay wajahayso. Mareykanka iyo Ruushku labaduba waxa ay ka mid yihiin dalalka shanta ah ee veto powerka ku leh jimciyadda qurumaha ka dhexaysa. Madaxweyne Vladimir Putin dhinacaasi walwal badan kama qabo. Hadda waxa uu hor istaagi karaa qodob walba oo miiska ay soo saaraan saaxiibada Mareykanka, isaga oo kaashanaya xukuumadda bahwadaagta ay yihiin ee Beijing. Mareykanku tan iyo markii dagaalka lagu qaaday waddanka Ukraineba waxa uu sheegayay in dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ay farriin u tahay guud ahaan dunida oo dhan. Putin haddii tan looga aamuso waxa uu samayn doonaa waxyaabo kale oo tan ka fulxun. Hadda waa in tallaabo laga qaadaa duniduna ay aragtaa gardarada midka xoogga leh, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha waddanka Ruushka in uu yahay nin aanay maskax wanaagsan u lahayn dimuqraadiyadda iyo horumarka haatan dunida ka jira. Putin inkastoo dhinaca Mareykanka, Ingiriiska iyo qaar badan oo ka tirsan dalalka midowga Yurub ay hanjabaadyo ugu imaanayaan, haddana ninkan ma ahaanin hadal badan. Waxaase dadka Ruushka uu u ballan qaaday in dib uu soo celin doono. Waxaase uu fulinayaa ballantii uu qaaday shacabka reer Raashiya ee ah in dagaalkaasi marna aan lagu fashilmi doonin. Hadda waxa uu gacanta ku dhigay afar gobol oo ugu muhiimsan, afarta gobol ee ugu muhiimsan waddanka Ukraine. Mareykanku inkastoo uu sheegay in Ukraine uu hub aad u tiro badan leh iyo dhaqaale buu ku caawin doono, haddana waxaa hubaal ah in haddii arrintaasi ay dhacdo oo gantaalada tayadoodu ay sarreyso laguna sameeyey gudaha waddanka Mareykanka ay gaaraan dalka Ruushka, waxa hubaal ah in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo militarigiisu iyaguna ay bixin doonaan jawaab ay adag tahay in dunidu ay si wanaagsan u dhuxdo. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo wadahadallo labada dhinacana ay soconayaan, hogaamiyaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu haatan isku dayayo in la soo afjaro dagaalka ka soconaya dalka Ukraine wax ka badan 6 bilood, ayaa dhinaca kale waxaa isdaba yaacaya haddana hanjabaadyo ay isdhaafsanayaan dalalka quwadda leh caalamka. Marka laga reebo degdegta iyo hanjabaadda loo jeedinayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee ka imaanaysa dalalka reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Mareykanka iyo Ingiriiska, ilaa iyo haatan ma jirto hub aad u xoog badan oo gudaha Ukraine ay geeyeen reer galbeedka oo ay horkacayaan Mareykanka iyo UK. Laakiin waxa ay ilaa iyo hadda sheegayaan in dowladda dalka Ukraine ay ku taageeri doonaan sahanad militari iyo dhaqaale intuba.